أنو لي جبان دبت عجنا هاي ديار نوان هاي محكمة دينا وان جيست وراقة هاي جي يا راتي دي دوي يا لين بداسو وضع اللي ما تقول يا دي ابيها بيضا فرتي الى هاي متوكا تومسون تومس العدو متقا مدينة الاسلام كوكا متقا نوحبا هل كان حيد كالهر لسادي يا سين عرالي وحانا مانتا هل كان كابيلا بينا برنامج قيبتي لبعض نجي ولاشن يا سين عرالي نجد هايس نجد هايسي قيبتا صو حيد اندي جينا لغا قابو بلن كيبو ها تبتواتي دوشي انجريس كابتاي حدي اي قبطي تولكي هل كاتشو قوي لحد لين مركز دوعد ايه وانبا والو لتقي تولكي ويكوقع عن سيداي ويكادو مطي ويميريستي ويديدي مرلابات كي والا بادي دوني والا بادي دوني مركي اللي هلي وحيتير هلا يبالا مدو هلا يقبتو مدو هلا يقبتو لبيتينا كان مكال علي مساريبا وقبتي افر بلود افرتي بلود مركي دامادين ayuu baa qudiray uu la hadlay nimcada xulmadadu way dhamaatay taa waxaan rabnaa adigii adeega inaan dhigi idin ka qaadno telefoonki way ka qaban wayday nimco way diiday inay telefoonki qabato dabato wuxuu ugu leenay ka wiil soo hadlay adeegay telefoonki way qaban wayday inaad er laakiin ka harimaaye waan ku duwan doonayna marka waxaan anigu maanta leeyahay anigu waa walaashay nimcada yaasin arale axmed adduunyada intaan saarahayna xaq baan ku taaganahay ka harimaayo waan daba soconayaa ilaa dhiigna laga qaado dheecaankii hooyadeed iyo aabbaheed wayna wada dhaleenay aanu soo ceshado xaq baana ii soo celinayaa hadda ma garata weli alaankaana waxay leedahay nimco anigu reerkii ma yihi shuqulo kuma lihi waa loo tegay haddana inaan kalaa u tegay oo shikhlida reeraha iyagaaba u tegay waxay tidhi anigu hooyaday shalay baan aastay saddex sano ay aasan tahay qoyskayagii baan helay annaga adeegay yaasin arraale waxba nagama dhexeeyaan haddaba sharci baa naga dhexeeya oo xaq baa naga dhexeeya anigu dhiiggii baan daba taaganahay diyaarna waan ahay maxkamadiina waan geystay waraaqahaygii iyo araajidaydii way ii yaaliin hadda ma garatay waxaan doonayaa sidii markii hore laysu kay garab taagay dadku isu kay garab taageen in imikana hiil iyo hoo iyo garab iyo gaashaanba la isiiyo ninkay noqotay ninka dabada haya weeye yaa ninka dabada haya weeye walaashay waa walaashay ninow maxay haytoolay gabadhaas wayna yaasin arraale axmed sharci baa laysku qabaa sharci baa laysku furaa sharci baa laysku dhaqdaa hadda ma garatay xaq haddaanad ugu dhex galaynin dabadayda ka bax baan ku leeyahay hadha aniga ha lai soo qabto sharciga islaamkana ha lai soo taago sharciga islaamkana ha lai soo taago way dhuumaalaysanaysaa way isqarinaysaa yaa ha lai soo qabto waa walaashay raacdadeeda ka harimaayo ilaa aanu dhiigaa ku kala baxno waxaan ummadda islaamkana ka codsanayaa meel kastoo ay joogaan markii horena garab ay siiyeen adduun iyo maal iyo waxbay sheeganaysaa in anigana a garab isiisaan ilaahay dartina igu kaalmaysaan ayaan ilaahay idinkana idinka cimri dheerad iyo caafimaad meel kastoo aad joogtaan waan idiin soo ducaynayaa markii horena sharaf iyo karaama iga mudnaydeen idinkuna iga mudantiin ana aan idinka mudanahay walaalaha soomaaliyeedna intaasaan leeyahay imka ee adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa joogta waxaan ka codsanayaa gabadhaas way dhuumanaysaa yaa xaqana ma ogolaa in la i baadi doono mar kasta islaamku garab isiiyaan xaq baan ku taaganahay adoon ilaahay ka cabsiga cabsida ilaahay ku badantay baan ahay walaalada islaamka ee adduunka daafihiisa jooga iyo dacaladiisa waxaan ka codsanayaa gabadhaasu waa daalimad hooyadeedii aabbaheed bay dafirtay ilaahay uma tukato ma soonto ma salaado ma taqaano diinta islaamka kama taqaano waxba mikrofoonka ay tumanaysa mooyana cabsidaa ku yar mabay dafirteen hooyadeed iyo aabbaheed ha layla baadi doono waan hadalkii ku celceliyey ninkaan sheegaya war ninow war ninow ninow war ninow arrinkayaga ka bax nimcayaasin caraale waa nimcayaasin caraale axmed
waa walaashay hooyaday aabahay baa dhalay isku dhiig iyo isku dhaqan iyo isku dhacaan baanu nahaye adigu badayadan iyo arrimahayaga ka bax baan ku leeyahay haddii kale adigana sharci baan kula tiigsanayaa naqal ilaa ingiriiskana waan imanaya ummadda waxaan leeyahay halay kaalmeeyo maxkamadda ku taalla la dhan ayaan aniga inamca yaasin caraale ayaanu isla tegayna haddii alla ka dhigoon la tiigsanayaa islaamkaana i gacan qabanaya xaq baanan ku taaganahay ninka ma jeerteenow ninka ma jeerteenowna nabadgeli dulmi baad ku soconaysaa maalintii lagu lahaa adeega yaasin caraale iyo nimco yaasin caraale dhexgal waa adigii baloogay saaray ee iyadoo joogta nairobi ini adeega ila soo hadashay ay ku tidhi balooga saar an haddana mar labaadkii kula soo hadalay aadna baloogtay war dee naga hadh naga hadhoona nabadgeli sharciga islaamkaan adigana kula tigsanaya haddii anay adeega yaasin caraale axmed taasaa balanoo inoo taalla wasal ummadda islaamkana waan salaamayaa dhammaantood adduunka daafihiisa iyo dacalladiisa meel kastoy joogaan guddigii ka kala socday dowladda federaalka gaar ahaana golaha shacabka soomaaliya iyo maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ee ku sugnaa magaalada boosaaso ayaa dib ugu laabtay garoowe waxaana ay halkaas kula kulmeen madaxweynaha puntland guddigan ayaa loo xilsaaray inay dabagal ku sameeyaan dadkii lagu laayay gaalkacyo iyo dhuusamareeb waxaana kadib wadahadallo ay la yeesheen galmudug ay u gudbeen dhinaca maamulka puntland bashiir maxamuud yuusuf ayaa faanay guddigan oo isugu jira xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaa kala magacaabay guddoonka golaha shacabka iyo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen waxay tageen magaalada gaalkacyo waxay kaga sii gudbeen dhanka magaalada garoobe waxay kaga sii gudbeen magaalada boosaaso waxay ku laabteen magaalada garoobe oo ay kula kulmeen madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani wararka la helayo waxay sheegayaan in dani ay la wadaageen waxyaabihii ay kala kulmeen kulamadii ay ka sameeyeen magaalooyinka boosaaso iyo garoobe waxaana ay dhanka magaalada garoobe ay kulanka ay kula qaateen madaxweyne saciid cabdulaahi dani ay kala hadleen sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku sugan magaalada oo aan u dhalan sida ay sheegeen xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee guddi ahaan loo xilsaaray ayaa kolka ay socdaalkooda soo gebagabeeyaan waxay dib ugu soo laaban doonaan xarunta golaha shacabka oo ay la wadaagi doonaan guddoonka golaha shacabka ee markii hore diray fariinta waxyaabihii ay soo arkeen iyo xubnihii ay la kulmeen xogtii ay ka soo ururiyeen guddigan ayaa kolkii hore waxaa loo xilsaaray dad lagu dilay magaalada gaalkacyo waxay soo xog dhegaysteen odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada gaalkacyo inkastoo aanay jirin guddiga ilaa iyo iminka warar rasmiya oo ay warbaahinta u soo bandhigeen waxyaabihii xaqiiq raadinta ahaa ee kolkii hore golaha shacabka ay u direen ugu dambeyntiina dalka griiga doorashadii ka dhacday ra-iisul wasaaraha dalkaasi alex tsipras ayaa ogolaaday in laga guulaystay isaga oo qiray guul darro soo gaartay xisbigiisa uuna ku soo laaban doonin talada ama dood uusan gelin doonin alex tsipras oo fagaaro ku yaalla bartamaha magaalada atenis ee caasimadda griiga kula hadlayay boqolaal dadweyne ayaa sheegay in uu qirtay in laga guulaystay waxa uu yidhi waxaanu soo dhoweynaynaa dooqa iyo halka ay rabaan shacabka oo ay codkooda siiyeen waxaana tixgelin doonaa natiijada kasoo baxday doorashada guddiga doorashada ayaa shaaciyey 40% natiijada doorashada ilaa ay hadda la tiriyay iyadoo muujinaysa in xisbiga midigta dhexe uu aad ugu guulaystay islamarkaana xisbiga ra-iisul wasaare alex tsipras ee guuldarro xoog leh kasoo gaartay doorashada dhexe ee dalka griiga ka qabsoontay mikrofoonka ay tumanaysa mooyane cabsidaa ku yar mabay dafirteen hooyadeedii aabaheed halayla baadi doono waan hadalkii ku celceliyey ninkan sheegaya war ninow war ninow ninow war ninow arrinkayaga ka bax nimco yaasin caraale waa nimco yaasin caraale axmed waa walaashay hooyadaiyo aabahay baa dhalay isku dhiig iyo isku dhaqan iyo isku dhacaan baanu nahaye adigu badayadan iyo arrimahayaga ka bax baan ku leeyahay haddii kale adigana sharci baan kula tiigsanayaa naqal ilaa ingiriiskana waan imanaya ummadda waxaan leeyahay halay kaalmeeyo maxkamadda ku taalla la dhan ayaan aniga inamca yaasin caraale ayaanu isla tegayna haddii alla ka dhigoon la tiigsanayaa islaamkaana i gacan qabanaya xaq baanan ku taaganahay ninka ma jeerteenow ninka ma jeerteenowna nabadgeli dulmi baad ku soconaysaa maalintii lagu lahaa adeega yaasin caraale iyo nimco yaasin caraale dhexgal waa adigii baloogay saaray
iyadoo joogta Nairobi in adeega ila soo hadashay ay ku tiri balooga saar aan haddana mar labaadkii kula soo hadalay aadna baloogtay warde naga hadh naga hadhoona nabadgeli sharciga islaamkan adigana kula tigsanaya adii anay adeegayaasin caraale axmed